marasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali uu weheriyo duqa degmada boora ama saleybaan xasan xadi ayaa saaka soo kormeeray. Halkani waa briishka jaamacadda cumud oo markaasi isku xuri doona suuqa iyo xaafaddaasi oo baahi weyn loo qabay. mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ayaa soo kormeeray wada laamaya oo halkaasi laga sameynayo, taasi oo tegaysa jaamacadda cumud, waxaana dhismaha wadadaasi fulinaysa hay-adda jidadka gobollada awdal iyo saleele marka loo soo gaabiyo magaceeda loo yaqaano asarda. Dr axmed buuxano oo ah gudoomiyaha boorka hay-adda jidadka gobollada awdal iyo saleele asarda oo isagu halkaas ugu horay intii ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: waxaanu wadnay dhismihii dariiqa annagoo ah asarda. Marka anoo ku hadlay magaca asarda gudoomiyaheedina ah, waxa weeyaan dariiqa waxa ahay keliya xaalxaal, laakiin bridge wuu dhammaystiran yahay, shay hadhay ma jiro. intaa yare hadhay ilaahay idinkiina ayaamay nagu qaadanaysa dhowr cisho. Waxaan u sheegaynaa runtii mahadnaq u siinaynaa dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha oo briishka bixiyey, sidoo oo kale wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha RDA, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo jaamacadda oo runtii midna aanu la xadhin wixii awooddiisa iyo kartidiisa ah. ilaahay waxaan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsiha badan leh intaani rabadaan dhammaan inaanu dariiqaasoo dhammaystirma biidnillaahi alkariim. Brofeysor Suleymaan Axmed Guleed oo ah gudoomiyaha jaamacadda cumud oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxdaladiisii ka mid ahaa: xaalxaal yaro harsan oo mujibriiska ahayna xaggii waddadiiya ayaan maanta isugu nimi, oo waddadii oo sida kale u dhanca rakaawadeedii iyo wax walba garaacayga waa dhan yahay. hase ahaatee kormeer la noogu yimi oo laamida la dhiggeeda intii ka horreysa ayaa meela la tiltilmaamo la yidhi waddada meelaha dib ha loo yar habeeyo. dib habeynta ayare xagga waddadan isugu nimi, wax halkan bil iyo barhbu imika halka keli iyuu kani taagnaa intii ay howlahan ina soo galeenba. waa hortii baan dhammaynay, waddada wax dambe loogu noqon maayo. waa injineerkii uu saxay guud ee noo waday supervisionka noo waday. maanta waxaan isugu nimiday in aynu bal la qiyaaso waqtiga la furi karo. duqa degmada boora ama saleybaan xasan hadi oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu xusay: waa gebogebo, marka waxa weeyaan wixii xaalxaal u baahnaa iyo technically meelaha wax laga yar bedelaya intaan laamiga la dhigin, waa labada darif ee bridge-ka dhinaca ay ka baxaysa oo laamiga kale isku xidhaya dhinaca magaalada isku xidhaysa, runtii ayaa marka injineerku wixii farsamo ahaan uu yidhi wax laga yar waxay intay inaan bahasha dhigin mooyaane waa dhammaystiran tahay. hawshan oo la qaybsado sidii loo qaybsaday baan u socotaa infact. marka insha allahu waan rajaynaynaa dadku iyagoo xilliga ciidda inaan ku beegnaabay ahay oo dadku iyagoo ciidaya ay maraan bridge-ka, laakiin insha allah roobkiina bilaabmay, dhulkuna barwaaqo ku jiro. maanta xaalxaalkaanu nimi wuxun bay noqonaysaa wixii ka dambeeya in bahalkii la dhigo haduu la dhammaystiro furitaankuunba markaa ka hadalkeedu iman doonaa. waxaana halkaas ugu dambeyntii ka hadlay barasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali, waxaana adleedisii ka mid ahaa: bridge-ku wuu dhan yahay, shaqo bridge oo hadhay iminka ma jirto. waa labada daraf ee labada wada laamigii sidii loo dhigahaa, iyagana shaqadooda intii badnayd waan dhammaynaye. waa xaalxaal iyo irar yar oo galay laga saaro oo dub loo yar mariyo. greders soo injineerkii kormeerka ah noo soo diray, aad iyo aad bay injineeraduna umahadsan yihiin. wuu u qiimeeyey, wuuna tusay qodobadii loo baahnaana qoraal wuu nagu siiyey, afkana wuu nooga sheegay. taana insha allah bilahi kariim wiiga soo socda sabtida laga bilaabo waxaanu ku rajaweynaa inaanu iska dhammayno. dhismaha beeshkan markuu dhammaado waxa wax weyn ka tari doonaa isku socodka dadka ku nool bariga magaalada Boorama oo baahi weyn u qabay inay bridge noocani oo kale ay helaan, iyadoo xilliyada roobabku ay daayaan ay halkaasi ku xanimnaan jireen. maxamed xasan ismaashad, barwaro ka telefishanka sahan, magaalada Boorama.